Assalamu alaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh ku soo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey maanta waxaan idin wadaa ceesh kan quruxda badan, waa ceesh aan ka sameeyay baradho. Ceesh aad iyo aad u mac waaye, wax saliidna kumaana karin. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Video hadduu ku cajab geliyo, like-ta iyo share-ka naga baqaylin. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Meeshaan waxaan ku haystaa baradho aan soo kariyay. Waxay ahayd 2 xabo baradho oo waaweyn, si yar yar aan u jarjaray, kabacdi dabkan biyo la saaray. Markay soo kareenna waa kuwana, waan jajabinaynaa kuwii hore, balse waxaa la rabaa inaan rasiin ka dhigno oo aan shiidno, markaas kadib aan burka ku qasno. Marka asxaabteyda, kuwii hore waa jajabinaysaa, qaado ama fargeeto isticmaalaysaa. Hadaa mashiinta juuska ku yaalinna waxaad samayn kartaa, gacantaad ku qasaysaa, gacantaad ku jajabinaysaa. Ilaa uu ka noqdo rasiin. Wakaasa waa soo jajabiyey. Mashiintii aan ku shubay, asxaabey mashiintii aan kusoo shubay waa kana. Waan soo shiidayaa, wax yar oo biyaan ku daray. Wakaasa markaa soo shiiday waa tana asxaabta, sidaanay kusoo baxday. Wax kuskuus ah haba yaraatee malahan, rasiin waa iyada dhan. Haddaan burka ku qasaynaa. Maanta burka wax biyo ah laguma qasaayo ama caano, only baradhadaana lagu qasaayaa. Waa kasa asxaabteyda, waan kusoo shubay. Inta waxaa igu jiro leebito, qaadada afkeeda oo buuxda isticmaalaynaa. Leebitada intay igu jirtaa waa kana, qiyaasta waa qaadada afkeeda oo buuxda. Sokorta waa 1 qaado, sidoo kale cusbada waa qaadada afkeeda hore iyadana. Intaana si fiican isugu qasaysaa kowdi hore. Wax biyo ah ama caano ha ku darin. Dhadhan wanaagsan u yeelanaya hadhow markuu ku karo. Kaaliska araga aad iyo aadna u mac. Markaasaas isugu qastid, waxaad soo qaadanaysaa burkii oo ujeedin waa isdhexgaleen. Inta waxaan ku haystaa bur, koobkaas aan kusoo cabirinayaa, asagii haafkiisa. Waa koobkaas iyo haafkiisa burka qiyaastiisa. Kuwdar qaadada isticmaali, kabacdi gacmahaada isticmaalaysaa. Waa kasa asxaabteyda, kaysaas isku dhex gasho. Uma baahanayo wax biyo ah, because baradhada iyadaa jileec saa'id ah. Waa ujeedaan. Si fiican isku dhexgelinayaa, si fiican u xasheynaa ilaa iska qabsado. Kabacdi waa kana asxaabey, waan soo xashay mashaallah. Inta waxaan ku haystaa saliid cadeys, saliid cuntada aan ku karsano waaye, qiyaas yar aan ku daray, aan ku xashi doono. Waa kasa saliidii haddana si fiican ugu xashayaa. Burka lagama sheekeyn karo, jileec saa'id waaye. Waa sidaan rabnay. Ceeshka mar kasta waa inuu ku ahaadaa jileec. Qastaanka waa inaan iska saxdaa, haddaa rabto inuu gadaalkaaga qurux kaaga noqdo. Diyaar waaye. Bacdaasan saarayaa, bacdaa daa heli karin, bac khafiif caadi yaraadsanaysaa, uu dhaqsuu kugu soo khamiirayaa. Kabacdi shukumaankaa yarkan korka ka saaray, geesaa iska dhigaynaa. 10 daqiiqo kaamilaa sugayaa, after 30 minutes kusoo laabanaynaa. 30 daqiiqo kadib waa kana burkii aad iyo aad usoo qamiiray, aad usoo fuuray. Haddana insha allah waan habaysanaynaa. Waxyar saliidan gacanta soo marsaday, because jileec saa'id waa kugu dhegdhegaa. Marka waa inaa gacmahaada bur mise saliid ay lahaato. Waa kasa asxaabteyda burkii. Haddana waxaan sameynayaa, waan 4 qaybood aan ka dhigaa ama 5 qaybood waan jarjarayaa. Bur inaa ku shubtid waa meesha hadii kale uu kaaga dhigaa. Waan jarjarayaa asxaabteyda, 4 qaybood aan ka dhigayaa. Waa kana asxaabta, intaana kasoo dhigay. Haddana waa fidsanayaa. Aad iyo aad u jileec yahay, waa inaa bur daw socotid. Bur waa inaa marisaa, hadii kale meeshuu kaaga dhigaa waa ku rafaadaysaa.
marka waa inaa bur meesha marisaa always oo jeedin asxaabta qof kasta uu garanayo sida loo fidiyo burka marka insha allah kulli anaa soo fidsanayo dubitaanka idinkaga faaiideynaya waa kaasaa soo fidiyey birtii aan dabka saaray way ii kululaatay birta canjeerada maanta isticmaalaya hadda haysanin paanka isticmaali kartaa dabkan aad iyo aad u dheer yahay asxaabay ceeshka dadka qaar saliid ku dubtaan dadna saliid kuma dubtaan insha allah laba qaybood waaye aniga qaybna saliidaan ku dubaa qaybna waxaa idin tusaaya anoo saliid ku dubin marka differenceka leeyihiin labadooda idin tusaaya laakiin midkan saliida lahayn aa aad iyo aad u wanaagsan oo aadna umac marka kan ugu horey iyo kan labaadba saliidaan ku dubaaya kuwa kalena saliid ma ku dubaayay marka insha allah ila socda waa ujeedaan kor iyo hoos saliidan ka mariyay mana badno burash kale kula burashaynayaa waana gedinayaa kheybta kale dabka aada u dheer waa inaan ka gaabiyaa si igugu gubanin waa ujeedin si uu soo fuurfuursan yahay caadi ma ahan ceeshkan waa kii shawaarma laga dhigaay marka waa gedinayaa haddana waa kana waa soo gediyay asxaabi waa ujeedin si uu karay caadi ma ahan aadi aad uu karay qaybtii labaad aa intusaaya waa kana qaybtii labaadne ayadana sidoo kale way soo fuurtay waan gediyey haddana waan soo gedinayaa saliidaan marinaya okay saliidaan badneen waa ka taa asxaabtayda dabka tokadan aad iyo aad u gaaban yahay dhexdhexaad waaye medium waaye saas marka una dhexdid waad gedineysaa soo gedi waaw kalar fiican oo dahabi buu noqday qaybta hoose haddana sidoo kale aan ka guduudineynaa labada kale ama saddexda kale u hartay wax saliid ah kuma dubi doono marka waad arki doontaan differenceka diyaar waa ka dejiyey kii saddexaad asagana sidoo kale sida horaa sameynayaa kani saliid kuma dubaayay uu isku soo fuuri ma jeedin anoo saliid ku taaban uunta taabanin uu isku soo fuuray geeskana ka riixaynaa waaw caadi ma ahan ani kanaa igala sii shidanbo because kan kale ma fuuraynin kan dhaqsuu fuurayaa laakiin waa kan wuxuu sameynaa waqti dheer uu qaadanano dabka haddaa u dheereysid hoo gubana si fiican buu karaya laakiin dabka haddaa u gaabisid si fiican oo qurux badan buu noqonayaa waa kaasaa waqtiyuuna qaadanaa kan kale waqti ma qaadanayo waa gedinee saliid le marne taasit soo kani waa kaasaa maasha allah tabaarakallah sidaas buu noqday soo fuuri ma jeedin innaba caadi ma ahan asxaabey kaal iska arag waaye waana ka dejinayaa insha allah so beautiful maasha allah kana ii qurxan baani kii saliida iyo kan fiiri si u kala duwan yihiin yaa kan kalaa u qurux badanba oo saliida lagu duwin marka kii ugu dambeysa waa asxaabay asagan saliid kuma duwaayay insha allah waan boobsinayaa ila socda waw aadi ma ahan asxaabtayda sidaanay nagu soo baxeen xabadii ugu dambeysana waa tana maasha allah kaal iska arag yaa carafta lagama sheekeyn karo waa cunto yaroo aadi aad u macnoo ee badanoo idiin soo geliya ceeshka balse kani wuu ka duwan yahay kuwii hore
waxaan kor ku soo saaray waa butter ama buuro. waxaad ka helaysaa supermarketka, unsalted wise cusbo ma lahan. wax yar oo malabna korka aan uga soo daadinayaa. yah, dadka deerba malab way ku cunaa, haddii rabinna maraq. okay, wakaasa asxaabteyda qeybtan kore waan ka qaadayaa, qeybta kale maraqa lagu cunaa, qeybtaani anaa cunaayo. okay, asxaabta qaaliga, waxaan rajaynayaa videogan quruxda badan inaad ka faa'iideen. please, haduu ku cajab geliyey, liked iyo share ka naga bakhiilin. aad iyo aad u mahadsantiin, sida wanaagsan ay ila socoteen. ilaahay ajar xasanaad idinka siiyo. sidoo kale waxaan leeyahay channel kale ay ku qoran tahay Amira Beauty TV. please soo booqda, subscribe kii saara, sidaa kan in support gareysan, asagana in support gareeya. waxaan soo geliyaa isqurxinta waxyaabo badan ood ka faa'iidi doontaan oo idin cajabin doono ayaa meesha soo dhigaa. sidoo kale maalin kastan soo dhigaa wax. please soo booqda asxaabteyda qaaliga ah, waa iga codsi. insha allah waa ujeedin suu noqday banuuni banuuni camal u noqday. yaa dhaxda hadaarta waxa harta ka gelin kartaa akaasa ma jijabaayo. wuxuu ku tusinaa inuu jilaac saa'id yahay, lagama sheekeyn karo. walaalahayga soo tijaabiya alaabtan, caadi ma ahan, caraf dhadhan wanaagsan waxaa rabtaa ku cuni kartaa. hadaartid chickena dhexda ka gelin kartaa. asxaabteyda sharafta leh, hala soo tijaabiyo please. videogan haduu ku cajab geliyana like dhaac nuusis ii sheegarey dad kale si uga faa'iidaan. aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada quruxda badan aad videogan igu daawateen. intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.